malaaya ka dabtaa uga maalin alla keenaa ku kalluumaysta qashin ku soo daadiyo Soomaalida qashin ku soo daadis qashinka naga dhaaf biyuhu waa yar yihiin qashinkana si maalinlaha ayaa lagu soo daadiyaa buundada hoosteeda oo aan kala hadlayo maanta waxaan booqasho ku imid halkan oo ah buundada hoosteeda buunda weyn halkaana sidoo kalena mara webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne dadka isticmaala webiga ee mara magaalada Beledweyne ayaa intooda ugu badan markaasi joojiyay cabista biyaha ee ku qabaysigaba waxaad u jeedaanba aad arkaysaan waa wasaq iyo qashin oo si maalinlaha lagu soo daadiyo buundadan hoosteeda sidoo kalena uu maro webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne dadka shacabka ee ku sugan magaalada Beledweyne xilligan dabcan waxa ay isticmaalaan intooda ugu badan saxan balse webiga Shabeelle waa ay ka guureen xilli markaas ay dabcan ay diideen guud ahaanba cabistiisa qaar ka mid ah dhalinyarada halkan ee dabcan aan ku soo booqanay sidoo kalena ku sugnaa halkan ayaa inagu warbixiyay dhibaatada ay ku qabaan qashinkan lagu soo daadinayo buundada hoosteeda iyagoo isla markaana ugu baaqay dadka dabcan ku soo daadiya qashinka intooda ugu badan inay ka joojiyaan webiga maadaama webiga ay isticmaalaan dhibaatada aan ka qabna anaga maxaa webigiina biyi waa cabna dhusuqdii cudurkii iyo webigii iyo dhuloow noqoy webigaanada fadlan maxaa ka rabnaa Soomaalida ku nool magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan malaaya ka dabtaa uga maalin alla keenaa ku kalluumaysta dadka ku soo daadiyo maxaad ugu baaqaysaa dadka qashin ku soo daadiyo Soomaalida qashin ku soo daadis qashinka naga dhaafaana bas intaas oo kaliya webiga dhuloow naga noqoy dib qashinka la naga dhaafaano wax kale ka marabno webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa dabcan waqtigan la jooga laga dareemayaa biiraad xoogan iyadoo guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay sayd u dareemayaan biiraad xoogan waqtigan la joogo Liban Subane Daawud TV-ga raadiga caalamiga Asal Cable TV buundada hoose Liban Subane Daawud